waxa maanta la dahfuray xarunta guriga gobolka ee Kitu, taasi oo dhawaan dayactir lagu sameeyay iyadoo xaflada furitaanka xarunta ay ka soo qayb galeen madax sare oo ka tirsan maamulka Jubba, qaar ka mid ah ururada dhalinyarada iyo haweenka. Xarunta guriga hore ee gobolka ee Kitu runtii waa maalin farxadeed weyn, waa maalin qeyro weyn. Waxaan xasuustaa muddo laga joogo saddex bilood xafiiskani siduu ahaan jiray iyo maanta siduu yahay. Waa wax marra laga naxay ahayd, marra lagu farxo maanta. Waxaan mar labaad ammaanayaa ciidanka amniga oo runtii suuro geliyay si dhaga fududna uga baxay xafiiskan markii uu amar sare kaga yimid maamulka sare ee Jubbaland. Ayagana aad baan mahadnaqyada iyo hambalyada ugu soo jeedinayaa. Soomaalidu waxaa la dhihi jiray waxay ku xidhan yihiin gacan bini'aadam oo kor uga timaada, laakiin waxaanu beeninaynaa in ayna ahayn Soomaalidu kuwo ku xidhan gacan bini'aadam, ay yihiin kuwo isku tashada. Waxaana markhaati ka ah hirgelintan iyo furitaankan xafiiska hal hay'ad oo ama international ama local ah ama waxaan la yidhaahdo donoriska ay yidhaahdaan dadkan deeqaha ku bixiya inaysan dhisin xafiiska gobolka. Laga soo bilaabo xafiiska madaxweynaha uguna dambeeyo xafiiska gobolka, wasaarado badan oo ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, bangiga, ganacsiga, degmada oo hadda socoto oon rabno inaan laba beri kadib furno haddii alla weyn noo saamaxo, iyo mashaariic fara badan oo dib u dhiska xafiisyadii dowladdii allahu naxariistay maxamed siyaad barre uu ka tegay. Waxaa hirgeliyey suuro geliyey waxaa weeyaan mujtamaca soomaaliyeed oo ku tashaday jeebkooda iyo maskaxdooda iyo maalkooda. Gabagabadii ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubba, mudane Cabdiqaadir Lugo Dheere, isagoona xusay in maamulkooda ay ka go'an tahay dib-u-dhiska xarumaha dowliga ah ee ku yaalla magaalada Kismaayo. Nidaamkii kala dambeynta maamul ee ka jirta Jubbaland, dhammaan xarumaha kala duwan ee maamulka Jubbaland nabadowtiin dayactir baa ka socda. Si dhaqso ayaan ula furi doonaa si adeega bulshada loogu qabto. Habeenii maalin waxaan soo jeednaa in la soo celiyo adeega bulshada loo qaban lahaa. Waxaase rasmi ah xarig uga jarnay xarunta maamulka gobolka Jubbaland hoose. Xarunta guriga gobolka ayaa ahayd mid burbursan tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii hore ee Soomaaliya, mana jirin cid dayactir ku filan ku samaysay muddadaasi fog. Cabdicasiis Xaaji Maxamed Gariiqan, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.